salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha koowaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed oo raalligelin siiyey beesha Habargidir iyo ra'iisul wasaare Roble oo beelaha Dirkon Fred oo warka soo saaray go'aankii doorashada ay ka qaateen Dir Waqooyi; caaqilka beesha iskale kursigii uu cabashada ka keenay wasiir Duraan oo go'aan soo saaray ciidamo ka amar qaata; madaxweyne ku xigeenka Hiir Shabeelle oo xiray tiro wariyaal ah iyo idaacaddii ay ka howlgalayeen oo ku taala magaalada Baladweyne; iyo dowladda Kenya oo war ka soo saartay aqoonsiga Soomaaliland. Inta si saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, ku soo biiro subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada ku xeeran janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan. Waad maasantay, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii aan baqaadno qodobada warka janaalkana. Mahdi Guleed ayaa raalligelin siiyey ra'iisul wasaare Roble iyo beesha Habagidir. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa garab istaag xoog leh u muujiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble kadib eedeyntii ka soo yeertay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Guddoomiye Cabdi Xaashi, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, Boqor Cusmaan Buurmado iyo Xildhibaan Maareeye oo shir jaraa'id ku qabteen hooyga Cabdi Xaashi Muqdisho ka degan yahay ayaa sheegeen in ra'iisul wasaare Roble iyo xubnaha beeshiisa ah ay boobayaan kuraasta baarlamaanka ee reer Waqooyiga. Hase yeeshee, Mahdi Guleed oo hadlay ayaa sheegay in wixii ka dhacay guriga Cabdi Xaashi aysan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, waxa uuna sheegay in hadalkaasi uu gaf weyn ku ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ee loo jeediyey, isagoona sheegay in beelaha Dir Waqooyi ay u madax banaan yihiin doorashooyinka kuraastooda. Wixii ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, ra'iisul wasaare Roble iyo beeshiisa Habagidir waxaan ka raali gelinayaa gafkaasi. Waxaan leeyahay xaal qaata, ra'iisul wasaarow raali ahaw, beesha Habagidirna ha naga raali noqoto, ayuu yiri Mahdi Guleed. Sidoo kale Mahdi ayaa sheegay inay dhigi doonaan gogol ay ku xalmari doonaan beesha ra'iisul wasaaraha. Dhaqanka aad ayaan u naqaanaa, buu yiri. Wixii dhacayna dhaqan fiican ma aheyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo faahfaahin ka bixinaya doorka uu ra'iisul wasaare Roble ku leeyahay doorashada kuraasta reer Waqooyiga ayaa sheegay in door dhaqaale oo aan looga maarmin uu leeyahay xafiiska Roble, balse uusan faragelin hannaanka loo maamulayo doorashada kuraastaasi. Dhinaca kalena, beelaha Dirkon Fred ayaa war ka soo saareen go'aankii ee doorashada ka qaateen Dir Waqooyi. Oor zacaafadeed ka soo baxay beelaha Dirkon Fred ayaa garab istaag loogu muujiyey siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka reer Soomaaliland oo cabasho xoogle ka muujiyeen boobka doorashada oo ay ku eedeeyeen ra'iisul wasaare Roble. Bayaankan ayaa lagu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin qayla dhaanta ka soo yeertay xubnaha reer Soomaaliland, iyadoo golaha wadatashiga qaranka loogu baaqay inay si degdeg ah u soo farageliyaan cabashadan. Waxaan ugu yeeraynaa ashir wadatashi beelaha Dir ee Koonfurta iyo Waqooyiga si meel looga soo wada jeesto xaaladda khatarta ku aaminnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaankan. Haddaba warsaxaafadeedkan ay soo saareen ayaa ugu horeyn waxay ku yiraahdeen waxaa warsaxaafadeed ka soo saaray caasimadda dalka Muqdisho beelaha Dir Koonfureed kadib markaana aragnay qaylo dhaanta ka soo yeertay hoggaanka dhaqanka beelaha Dir Waqooyi Soomaaliland oo si bareera loogu xadgudbay madax banaanida maamulka doorashada xildhibaanadooda, taasoo dhalisay in Boqor Cusmaan oo Maxamuud Salaadiin Ziyaaziin iyo indha garad beelaha Dir Waqooyi ee Soomaaliland ay soo saaraan bayaan dhiilo xambaarsan. Waxaan caddeyneynaa in haba yaraatee marnaba loo dulqaadan karin faragelin iyo xadgudub lagu sameeyo aaya ka tashiga doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliland, arrintaasi oo saameyn xun ku yeelanaysa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku garab taagannahay hoggaanka siyaasadda ee guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah inay u madax bannaan yihiin xuulista guudiyadooda, xuulista iyo ergooyinkooda, ayay yiraahdeen. Sidoo kale bayaankooda ayay ku yiraahdeen waxa
ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha oo lagu sharfay abuuleynta doorashooyinka dalka oo dhan in uu xurmeeyo hannaanka doorashooyinka ee lagu heshiiyey isla markaasna ka fogaado wax walba oo dhaawac ku keeni kara midnimada soomaaliyeed daahfurnaanta doorashooyinka iyo xurmada dhaqanka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa bay yiraahdeen golaha wadatashiga qaranka oo xil saaran meelmarinta heshiiska doorashooyinka inay si degdeg ah u soo farageliyaan qeyladaantan xooggan loogana qanciyo hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka bela adir uu qooyi ee somaliland tabashada si looga hortago habacsanaanta iyo dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka waxaan ugu yeereynaa shir wada tashi beelaha dir koonfureed iyo waqooyi si meel looga soo wada jeesto xaaladda khatarta ku ah midnimada ummadda soomaaliyeed ayay ugu dambeyn ku yiraahdeen warkooda geesta kalena caaqilka beesha leh kursigii uu cabashada ka keenay wasiir duraan ayaa go'aan soo saaray caaqil maxamed xaashi cigaal oo ah caaqilka beesha iska leh kursiga hoob hal lix lix oo dhowaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya uu sheegay in loo diiday inuu u tartamo ayaa warka soo saaray boobka kursigaasi caaqil maxamed ayaa guddiga doorashada ugu baaqay in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoob hal lix lix kaas oo sida uu sheegay aysan talo ku laheyn hannaanka loo doonayo in lagu doorto sidoo kale caaqilkan ayaa madaxweynaha Puntland Saciidani u soo jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya uusan u tartami karin maadaama reer Puntland uu maamuli waayo oo cadaalad darro badanna ay ka tabanayaan maamulkiisa waa sidoo hadalku u dhigay madaxweynaha Puntland wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya laakiin haddii annagu aan ka tirsaneyn cadaalad darro iyo gacan dhaaf ma garanayo sida ay ugu suurageliso inuu madaxweyne u noqdo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu yiri Caaqil Maxamed kursigan ayaana kamid a kuraas ay Puntland shaacisay in doorashadoodu la qaban doono maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha oo sabtiya aniga oo ka wakiila shacabka iska leh wasiirka kursiga hoob hal lix lix waxaan ogaahay in dad kale oo aan talo ku lahayn kursigan doorashadiisa loo diyaarsaday wadadii saxda ahayd looma marin doorashada kursigaas ayuuna yiri caaqil maxamed caaqilka ayaana guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka codsaday inay joojiyaan doorashada kursigaasi loo qorsheeyey maanta dhacdo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya duraan faarax ayaa 19-kii bishan dib ugu soo laabtay muqdisho isagoo warbaahinta uu sheegay in hoggaanka Puntland ay ka hor istaageen inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee tirsigiisu yahay hoob hal lix lix waxyaabaha cajaa'ibka leh ee aan idinla wadaagayo waxaa ka mid ah in madaxtooyadu ay la soo hadlayso guddigii loo cirsaaray doorashada iyadoo amar lagu siinayo in qof gaara loo diiwaangeliyo kursigan odayga dhaqanka ama ergada iyadoo lala gambanaynin nin jecleysiga ka jira meeshaas ayuu yiri wasiir duraan waqtigaasi aasa yeeshee lama oga Puntland iyo guddiga doorashooyinkuba inay hakin doonaan doorashada kursigaasi ee lagu wado inay maanta ka qabsoonto magaalada Garoowe ciidamada amar qaata madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeellana waxa ay xirxireen tiro wariyaal ah iyo idaacaddii ay ka howlgalayeen oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada booliska maamulka gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaadeen xarunta idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Ciidamada booliska ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayeen madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxayna gudaha u galeen idaacadda Hiiraan Weyn oo ay hawada ka saareen, kadibna waxay xarunta ka qaqabteen ama ka xeesteen shaqaalihii ku sugnaa goobta. Maamulka idaacadda ayaa sheegay inay ciidamada hawada ka saareen idaacadda, aanan u sheegin sababta loo xiray iyo cidda ka dambeysa, waxayna ka xeesteen shaqaalihii joogay idaacadda kuwaasi oo kala ahaayeen Yaasiin Cali Axmed, Cabdullaahi Cali Abuukar, Maxamed Ibraahim Axmed, Maxamed Cismaan Maxamuud, Cabdizamad Cilmi Cabdi, Cabdimaajid Adaahir iyo Mustaf Cali Cadow. Si kastaba lama oga sababta rasmiga ee idaacaddan loo beegsaday iyo shaqaalihii ka shaqeynayay, hase yeeshee tani ayaa qayb ka ah caburinta xad dhaafka ee lagu hayo baaxadda saxaafadda ee ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxa ay ka hadashay aqoonsiga Somaliland. Dowladda dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay arinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ee dhawaan ka yeesheen arrimahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sheegay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya u soo gudbin codsi loogu aqoonsado dowlad madax bannaan.
wasiirkan ayaana sidoo kale waxa ay ka hadashay xiisadda Itoobiya, waxayna sheegtay in Kenya aysan ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto inay si hoose ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalka dariskeeda. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa ku soo aadayay iyadoo xogayaha guud ee qaramada midoobay uu sheegay in xaaladda Itoobiya ee beesha caalamka ku adkaatay inay xaliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababana ay si joogta uga dhaga adeegtay waxa ay ugu yeertay faragelinta shisheeyaha. Waxay wasiirka arrimaha dibadda Kenya sheegtay inay rumaysan tahay awoodda Itoobiya u leedahay inay isfaham gaaraan, isla markaasna inkastoo ay waqti qaadanayso, haddana siyaasiyiinta xabsiga laga soo daayay ay muujinayso in xoogaa horumar la gaaray. Waxay intaas ugu dartay in Kenya Itoobiya kala hadlayso baahida loo qabo wadaxaajood qaran, axbad joojin, iyo in dadka la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan gudihiisa dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland, doodan oo ahayd mid dhinacyo badan ay libaanada iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida dowladda UK ay ka yeelayso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaana intooda badan la dhacsanaa doodan uu soo bandhigay xildhibaan Javin Williamson oo ah xildhibaanka aqalka keenay mooshinkan ka doodista aqoonsiga Somaliland la xiriira. Javid ayaana waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badanna u soo daliishaday sababta uu doonayo in UK ay aqoonsato Somaliland. Bishii Diseembar ee sanadkii 2020 ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Uusan bixi ayaana la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona sheegay inay ka wada hadleen danaha ay wadaagaan. Booqashada Muusan bixi waxay ku soo aaday xilli uu aad u sii xumaa xiriirka Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 29-kii bishii la soo dhaafay ee November ee isla sanadkaasi, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirkii uu fadhiyay Nairobi looga yeeray Muqdisho, halka midkii Kenya ee Soomaaliyana lagu amray in uu dalkiisa dib ugu soo noqdo si uu wadatashi ula yeesho dowladdiisa. Kenya ayaa beenisay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaana 30 sano ka hor ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi ma aysan helin aqoonsi caalamiya. Wahagaagii daawadayaal imikana waxaanu eegaynaa Soomaaliya iyo Gabon ayaana ka wada hadleen xiriirka labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa waxa uu qadka taleefanka wada hadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Gabon, iyagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana dowladda Gabon ugu hambalyeeyay ka mid noqoshadeeda golaha ammaanka ee qaramada midoobay horaantii bishan, isagoo la wadaagay sida ay Soomaaliya uga go'antahay inay hufan ugala shaqeyso arrimaha quseeya nabadda iyo xasiloonida gobolka geeska Afrika. Sidoo kale labadan wasiir ayaa wada hadalkooda diiradda ku saareen mustaqbalka xiriirka laba geesoodka ee Soomaaliya iyo Gabon, iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta iskaashi miro dhala oo ku qotoma danaha labada qaran, kaas oo taabanaya dhinacyada diblomaasiyadda, amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhaqaalahaba. Guud ahaan daawadayaalwanageynta, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan haddaan nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saari janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino aragtidiina halkoosa nagu reeba muuqaalka sheergareeya. Laakiin waa inuu muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.